وفتي ككوبان إلى يو طبان صحافي وعالمي أو ككلا السوداء ورباهين تهدون كوحان صنع ويوهلين يا نقاشما قود وسارد عدالة كمريد سومالي لان يا مانتا السوداء الهوليد كيمي حارونتا قوبل كساحل بربرة وحانا يقهرين كلان ليشين قدوميها قوبل كساحل محمود علي سليبان ويكور يستين حالة دهنانية قوبل كساحل waay sidoo kale waftigu booqdeen saldhiga dhexe ee booliska oo ay kulamo kula yeesheen koox buraad badeed oo ay soo qabteen ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliland kuwaas oo ku eedaysan falal buraad badeednimo isla markaana sugaya in lagu maxkamadeeyo dalkan Soomaaliland kooxdani ayay wariyashu wareysiyo la yeesheen isla markaana xog warano ka qaadeen sidoo kale waxa ay booqdeen jeelka dhexe ee magaalada Berbera oo ay kormeereen xaaladiisa guud iyo xaaladda maxabiista ku jirta jeelkaasi waxay sidoo kale booqdeen taliska guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliland halkaas oo warbixin ku siiyay taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliland een taas oo dhibaato weyn ku tahay inaga Soomaalilandna ay nagu haysa een adduunka dhan adduunweynahana dhaqaalihiisa iyo socodkiisa ee maxaa ku yahay een free ga ana dhibaato ku haysa marka xil weyn ma naga saaran waanu dadaalnaa badda habeenku waan ku dhaxnaa subax hore waan ku kalaanaa maalintii waanu galaa waxa aan helaa had iyo jeer ee in warbixino inay nimankaasi soo baxaan taasi oo noo suurta gelisay ama fara badan ay ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliland heeganka ugu yihiin ilaalinta badda Soomaaliland iyo la dagaalanka burcad badeed ee Soomaalida ee soo gasha biyaha Soomaaliland kooxdan wariyasha ee ka socotay warbaahinta caalamka sida wakaaladaha wararka iyo telefishinada ugu caansan adduunka ayaa waxaa wehelinayay muhadahir faarax oo ka tirsan telefishinka qaranka waxa ay kooxdan wariyasha ay soo dhaweeyeen awoodda ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliland iyo sida ay ugu diyaarsan yihiin inay la dagaalamaan burcad badeed ku soo xadgudubta biyaha Soomaaliland kuntii iyo gabagabadiina waxa ay kooxdan wariyasha ujeedada socdaalkeedu ahaa inay warbaahinta caalamku qiimeyso xaaladda ammaan ee Soomaaliland iyo xaaladda la dagaalanka ay burcad badeed kula jirto Soomaaliland oo in ka badan 7 burcad badeed ah ayay ku maxbuusan yihiin xabsiyada Soomaaliland Cabdikariim Saciid Saalax Home Cable TV Berbera